ka lacag lagu helayna lacag ku heli lahaa afar laata ka sax waan hadlayo waa runta ay tiri hadal yaqaan baad waxa hadal yaqaana hadal bay jeexay okay you're welcome gabadhii iyadana way soo gashay iyadana suureynay laftirkeeda because suuraheeda la soo gashay aniga iyo kamarada iska duubayo hadalka igu watay bay soo dhex gashay diyaar baan guri waliba aniga thank you kuleh because hadal baan wataa meeshana hadal baa la kala yiba ilmaadayaalow wax iga hadal badanna youtube kuma arag hadalkayguna ma iibsabo talow ma bilaa cusba war cusbada ka maqan maad iisoo sheegtaan hadalkayga ilaah baan idinku dheershay cusba ka maqan cusbada maad iisoo sheegtaan talow ma qabyaalada talow ma cayda talow ma qof ceebaynta talow ma xagxagashada talow aniga waxa iga maqan waxbaa ka maqan kolley fiidiyowyada cajiibaan idiin soo duubaayo ma kala kacan waxay la kala kici waayeen waxa ka dhimanayn soo sheega dee buuxiya meelaha bannaan halkaa qaaday sawiradaad rabtay khiyaartayda aniga unba gadaal ka muuqda geedadkan way cajabiyeen samarka maasha allah xilliga samarka quruxda magaalada meedan tusaa maanta magaaladaani miday hawlo yarar baan dhammaysanayaa aniga isku maqan waxaan qaban karaa maqla jirteen inuu qaada haddeer aniga isku maqan hawlan soo dhammaysanaya waxaan imid xafiiskii cuntadan idin soo geliya waad aragteen baan umalaynaya magaaladan de idin wadayaa magaaladan idin wadayaa meelahan maraan rabaa inaad mariya maanta marka ila soo asalaamu ullaahi calaykum waa yasmintiina oo kule wacan oo wanaagsan meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda haddii aad ku cusub tahay youtube channelkaga gambardhna soo qaado dermin aanaa kuusii googlaya derfoli wac kaaga sii siinaayo kusoo dhawow youtube channelkayga shergarec comment iyo like tada horey la joogta mee ay fadhi cawda aan qaxwo iyo xalwadiya kugu keene qaxwo qaraar iyo xalwadiya timiriya salolan kugu keene halkaa cawda iyo dermida ayo dul fadhi geed hoosti qurac intaan inoo ballaadiyo unbaynu waxaan kule halkaa saliga nebiga ku qaadaynaa calayhi salaatu wasalaam youtubeka meel walba ka tuuro oo ila socdo oo maanta maxaan idiin hayaa maanta wareeg ila meeraysadii cimraan iyo deeqaafiro qaadeen baan maanta qaadayaa ila meerayso maanta wareegii ka shidanta meel kastoon isdul taagaba waxbaan idinka soo duubayaa haddana bangi baan joogaayo halkaa ku jira meela ma garateen ila soc socda ila socod wanaagsan iyo la kala caajisan youtubeka dee waxaan ku dhi soo shida dalxiiskiiba bilaabanaya ee duulduulimaada ila meerayso haddii kale orodo ila meerayso heesti ahayd soo ma xasuusataan ila meerayso ila meerayso ayaan qaadaya ila meerayso dee haddii kale orodo ila meerayso ila soo meeraysta ila soo meeraysta isla socod wanaagsan miyaa la oran jiray weligayeen magaalo dhexdeedano maraya idinmaan daawadsiin dabaqyadan ma ujeedaan iga dambeeya dunyadan amerikay warkaaga sido qaboobihii baa jira adduunyo abartu laakiin abar jawjawade abarta horta iyadoo magaalo maraysa weligiin ma aragteen oo kabaheediya iyadu way si wada egyihiin magaalada ayaa laydi soo socodsiinaya halkaa qaaday sawiradaad rabtay khiyaartayda aniga unba gadaal ka muuqda geedadkan way cajabiyeen samarka maasha allah xilliga samarka quruxda magaalada meedan tusaa maanta magaaladaani miday hawlo yarar baan dhammaysanayaa aniga isku maqan waxaan qaban karaa maqla jirteen inuu qaada haddeer aniga isku maqan hawlan soo dhammaysanaya waxaan imid xafiiskii
أنتظر ندين سوبري وضع رقتين مرمو عينيا مقالة ندين إذن وضعيا مقالة ندين وضعيا ميلاها نمرا ربعين إذن مريم عنت مركا إلا سوبري حابت إذا إسل سعونات إسل سعود ونكسن هولا هاي قوان رمي ستاي هل كان هكو مكان رمي ستاي ميلا كالو بغن بيما آذين ديوان بقاتشن عناي إلا السعودة إسل سعوناتك maanta iyo ururi kamaradda iska ilaali magaalada maanta wada yaacayna waligaan magaalada meen wada yaacna magaalada meen wada yaacayn soo gal aan wana inoo taabo muraydoon ka leexiyeen isla wareegalaysanina maanta isla wareegalaysta soo okay ma dem isla wareegalaysana وأنا سلوري قالي سنة لوري لما يرسو هستي عمران إيو ديق أفرو سو لما يرسو معها لما يرسو نغاضينا لما يرسو عادية لما يرسو هدي كاري أورضو لما يرسو هستي أحد سو محسوستان لما يرسو لما يرسو أيان قاضية لما يرسو دي هدي كاري أورضو إلى سو ميريستو سلسعود ونكسن ميا لورانشري ولقيان مقالة دحتي دانو مرايا إذن فان داوت سين طبقي دان موجي داني قدم بي الدنيا دان أمريكا وركا قسدو قبو بيه باتشرا الدنيا أورتو لكن habar chow chowde habar tortayada magaalada maraysa waligaa ma aragteen waxa ka hadiyay iyadu way suuday egeen oo hadii kale en magaalada inaan istaago siinana marmar wareeras samar ku hayno soo galay spring iyo xilliga inoo noqoto aan waxaanina geynaya dhulayna dul aanan hore YouTube kan u keenin baa ina geynaya insha Allah aan arintuna waxay maraysaa orodo ila meereyso war isla meereysanayna kargiyo soo dhaqday soo kala kiciyay shirkadan ka soo gatay un baan u geeyay soo dhaqday dunyoy halkab barki madiba jooga باركي ما دي بانشوغا هديك على أرضو إلى ميريس سو عالكم هدي يقصد وأرضو إلى ميريس كاردي بواقع haddii kale orodo ila meereyso haddaan iyo casaan oo ka shidanto marxan suuqa nagu soo dhacaya xal oran jir horta marka laga sheekeynayo wareega magaalada wardan doono music baan dul saarayaa love you guys hadal lacag lagu helayna lacag ku heli lahaa 40 ka sax waan halayo waa runta cidri hadal yaqaan baad waxa hadal yaqaana hadal bay jeexay Okay. Thank you. You're welcome. Gabadheeda inoo soo gashay. Iyadaana suuraynay laftirkeeda because suuraheeda la soo gashay.
أنا جيو كمرد سك دبي يا هذا الكيكو وثي بيسور حق شيء زوج زوج ديار ديار بانقولي ولي أنا قاعد تانجيو كله يكوس هذا البان وطاميش إن هذا البلد كليبه إل ما ذا يا رو وحقة هذا البدن يوتيوب كم أرق هذا الكيكو نما يبسو طلعوا ما بلا عصبة والعصبة كم غن ما ديسو شكتان هذا الكيكة إلا إذا ندي كل شيء عصبة كم غن عصبة ما ديسو شكتان تلو مقبيلة دا تلو معايدة تلو مقف عبينتا تلو محق حق الشدة تلو أنا كم حقة مغن waxba kama qan kulli fiidiyowyada ajeeb aan idin soo duubayo ma kala kacan wax la kala kici waayeen waxa ka dhimanay soo sheega debuuxiye meelaha banaan hada lacag lagu yeleeyna lacag ku yeleeyna ha far la ta ka sax war halay waa runta cidri hadal yaqaan baad waxa hadal yaqaana hadal bay jaaxay okay you're welcome gabadhii yadaa way soo gashay yadaana suureynay laftirkeeda because صورة هذا لا سوق الشيء أنا جيو كمرد سك دبي يا هذا الكيكو وثي بيسور حق الشيء زوج زوج ديار ديار بانقولي ولي أنا قاعد تانجيو كله يكوس هذا البان وطاميش إن هذا البلد كليبه إل ما ذا يا رو وحقة هذا البدن يوتيوب كم أرق هذا الكيكو نما يبسو طلعوا ما بلا عصبة والعصبة كم غن ما ديسو شكتان هذا الكيكة إلا إذا ندي كل شيء عصبة كم غن عصبة ما ديسو شكتان تلو مقبيلة دا تلو معايدة تلو مقف عبينتا تلو محق حق الشدة تلو أنا كم حاجة مغن واحد لا كم مغن كل فيديوهات عجيبة ندين صدوبة يوم ما كلا كعن وحلا كلا كعوين واحد كده ما نين صار شيء قد بوحية ملعبنا